badan ama wayaanka qaban lahaa filibki arrival u sii daayay ayay markaana u badan tahay ama ay ahay waxaan rabaa oo kaliya marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ugu aaminay xilkan muddo hadda laga joogo 17 bilood waxaan leeyahay madaxweynaha waa mahadsan tahay sidoo kale waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yiraahdo Odowaa Yuusuf Raage maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd sida hore loo sheegay 24-kii bishii Juun intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan ka sii wadno ayaa ahayd waajibkeennu ahaa sida ayeenna sidaasay ahayd waana sii wadnay nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu inta uun hore ugu sii daro waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah runtii sida aadka noola shaqeeya sida dowladda Maraykanka dowladda Turkiga EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus hub maaha qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaana leenahay aad ayaad u mahadsantihiin sidoo kale waxaan waxbarasho ka helay dhammaan ciidan odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho waxaa ka mid a Maraykanka waxaa ka mid a Turkiga waxaa ka mid a Sacuudi Arabiya Masar Kenya waxbarashada Uganda waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaan rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed culays aad u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca baalka la yidhaah maandooriyaha maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno ciidamadu ay ku jiraan wax badan ayaa ciidanka uga halaabaya waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado kambeyn ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado laga qaado tas jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale waayo ganacsatadina way soo dejisaa magaalooyinkana waraa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed askarigii tababar inuu gala rabo askarigii in koorso loo dira u socda sarkaalkii koorso aadaya sarkaalkii xil loo magacaabayo dhammaan waxaan qaadnaa tasti tastigaasna waxaad moodaa in ciidamada ku haraya ama uga haraya mustaqbalkooda inay aada u fara badan yihiin waxaan leenahay marka haddii uu jiro baasaboor haddii uu jiro ID haddii uu jiro fara la qaadayo haddii uu jiro wax walba in looga dhigo condition in la qaado haddii kale dalku wuxuu khatar u gelayaa baalka la yidhaahdo maandooriyaha aad iyo aad ayaan arrintaasu dhibaatada ciidanka ay ku hayso waxaan dareemaynaa annaga sidaan u bilownay muddo 3 bilooda ayaa laga heli karaa tasigaas oo kaadida laga heli karaa wixii ka dambeeya ninku inuu soo dhaqo dibna uu ugu soo noqdo mujtamaca waa suuragal laakiin dowladdu xuquuq kasta ay bixinayso waxaan codsanaynaa amaan soo jeedina si baalkaas looga hortago admissionka jaamacadeed xataa lagu xiro secondary schoolka lagu xiro meel walba lagu xiro ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray special loo tababaray ee aan rabnay in xil loo dhiibo xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanay inay mataqaanaa maandooriya uu ku jiro jirkooda marka
مداس وتأوجو وين أن رأي إن جارسي وجودان إن مجتمع يدور رجل زارو مش أصفر ليه إن هذا نطقنا أرنتاسي مرة البعينيد ييجي جرتي إن وحان ربا إن هي دولة ذها أن صاحبان هاي تبى برضه سيا إذا ماذا هنا آدي آدي أنهم هاد علنيا وحان ربا إذا كأوجدر الصومالية كوجيريودي أما كودا وعمي دجالدا أما كوا هذا بكوجرة وحان لنا هاي إلهي دم بجودها دافو كي دنتي إلهي نحرسه كي نولنا إلهي عافية ما تصيو وداوعة كيف يونا وعن لنا هاي هذا لما تنا أرجونا تاي هذا نو شهنا قرن كاجي يضل كاجي أيك أوك وعن لنا هاي آد يا آد أيو ما تين وعن ربعنا نوم هاد عليو سراكيشي إلى الشقيسي جودهان صاحب ذا فرسان بالكو وزير كوزارة كاشان دقي وزير دولة سراكيشي أو أغور تلياشي نوعية عيدا ماذا تلياها عيدا تلياها مامولكا مدي تلياشا تلسيادا مدحدة هقامدا إيا دمان مددي أنجوغي رقي سيدا آدكا إيلا شغي وحان أغمهد إلينا يا إيني آدي آدي أغمهد سيين وانا رنتي كعطسنا يا إيني سيداس يا سكة بضم بايولا سي شقيان تليا عصب ايمان تحلك اللوريه يا ودوا يوسف راجي وابور سديب وهرشلنا اسغا وريجيه مالن مالما كميدنا وريجن دونا وعربنا مركا تاسي اني تاي سنو نولبا او سغيو اما او فيليو مال الله ماشان واخ غارسيننا كوما كوبي كرنو رنتي وحقبتك لكن وهو واجب أن قدرنا هاي واجب كذا أن قدرنا هنا عد وقو أبالي ألان وقو ما أبالي ألان دل كان أيام نقولها وعن لا هاي مركا دمان ما هتعلن إلى أي بالة طلباتنا مدعوينا جمهورة فدرالكا يقو آمني إيدي بي أود أنتي تانا أنا وأنا بحاي آدي آدي أنا وما هتعلن يا وعن لا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أنا مطلوب. الله الحمد لله وبين نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد وغورين رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية وزير ذا حل بعنا ذا الله بذا أقل برلمان كجمهورية فدرال الصومالية صاحب ذا عالم ك وأنا مرنا لو بكرين أو قرب وين يتصي صاحب نمائي ولا النمائي أنت بنا تصي. تليها عيدن كبوليس الصوماليات أقسمها هي أدا نبض سجدة تليها عيدن كعركة تليها عيدن كبدة تليها عيدن كدولكا سرياشة سراكيشة سراكي الحجنة ذا مذاح ذا مرتدى شرفت له qof walba oo aan ka tageyna uga ma tagin inaan aqoon waayay ee aniga waqtiga soo gaabinaa iyo madaxdo meesha ku badan waxaan ku salaama magaciisa iyo maqaamkiisa iyo mansabka uu ku fadhiyo sidoo kale waxaan martida sharafta leh salaan diiran idinkaaga sida wasiirka wasaaradda oo hoola qaranka muhiim u ah shaqo arima dibadeed ahna jira waxaan rajaynayaa inay idin soo gaareeso salaantan diiran adinkuna aad iga aqbasheen mudane raisul wasaare waxa maanta farxad ii ah inaan goobjoog ka noqdo munaasabada xil wareejinta ee taliyaha ciidanka xogga dalka taliyaha cusub ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed taliyihii hore sarayagaas ibraahim sheekh muhiidin waxaan taliyihii hore uga mahadcelinayaa shaqadii adkayd ee uu u soo qabtay iyo wada shaqeyntii dhaweyd ee naga dhaxeysay dhanka ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay runtii oo na ahayd shaqo
هول كرنمو كسي فيسان مدن رئيس الوزارة تليها عصوب عيدا كحوق دلك الصوماليات سرية جوتو أدواء يوسف سرية جاس أدواء يوسف راجي وحن ليه همبليو حل كان عمر كي لبات لغو إجمالي أنيغو قرسان شقدي أدكيت iyo dadaalkii aad hore uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada runtii waxa tiir dhaxaad u ahayd howlgalka dib u xureenta dalka ee uu hormuud u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudane Jitoor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda danqaran ee uu nagu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo soo bilowday dhammaadkii sanadkii 2022 laguna xoreeyay deegaano iyo degmooyin fara badan oo hadda ka babanaya calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed shacabka deegaanada laga dulqaaday argagixisada ay ku naawilayaan naacawda dowladnimada nabadda iyo degenaanshaha waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa taliye odowa in anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga inaan si dhow kula shaqeyn doono oo aan kugu garab istaagi doono howlaha qaranka iyo waajibaadka naga saaran u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed inaan ka dulqaadno cadawga mannaxayaasha ah ee in yar oo deegaanada geyiga Soomaaliyeed ku haray ka dulqaadisteeda. الحمد لله مدن الرئيس الوزراء رئيس وزراء جمهورية فدرال الصومالية وزير الدولة أهنا كسماء وزيرك تليا أنا وسجودة تليا بوليسكا تليا أيضا كحوك دالك الصومالية مدن إبراهيم ونزل يا رونتي وعنين قضية وشغف رفض صوقفتي taliyaha cusub ee xilka hadda lagu wareejinayo ee asna nin odaya dhalinyaraha ee runtii shaqada labdhowr u ah taliyaha ciidanka dhulka ee asna nin dhalinyaraha oo dhig cusuba taliyaha ciidanka cirka taliyaha ciidanka badda taliyaha qaybaha kala duwan taliyaha hore ee ciidanka xoogga dalka ee ninka la yiraahdo jenaal Cabdi runtii aan xogaha ka muuqato muxuu ahaa Allaah caafiyaan leeyahay wax badan oo dalkan soo shaqeeyay saraakiisha dhammaan halkan joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib runtii maanta waa maalin aan joogno in lagu kala wareejinayo meeshan quruxda badan taliyaasha ciidanka munaasabadan halkan u joogno waxaan rabnaa inaan ka marqaati kacno taliyaha xoogga ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqeyn jiray runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badan ciidan ku soo kordhiyey maantana runtii xilku waa meerte xil wareejintiisa aan joogno waxaan leenahay ibraahim shaqada aad qabato waad ku mahadsan tahay ciidankuna runtii lagama tago wixii talaa iyo wixii odanima runtii meeshaada laga baahan yahay taliyaha cusub runtii cusub markaan leeyahay hadda uun soo wareejinta laakiin waa taliye khibrad ula soo shaqeeyey runtii aan markhaati ka ahay goobo badan oo maryadhig lagu kala furanayo inuu goobjoog u ahaa ana aan goobtaas wax ka joogay sidoo kalena runtii taliye wasiirka gaashaandhigga ee asna aan goobta aan joogin runtii nin dhalinyaro oo firfircoona isaguna shaqadaas aan hadda ka jeedinayo goobo badan joogay waxaan leeyahay runtii laba kacleynaa jirta hawshii hore ee la qaban jiray runtii meesheedii laga bilaabo maanta taliya ku soo dhow ciidanku waa ciidankii aad odaga u ahayd kadib taa ciidanka cirka runtii aadaa loo tageeyey ciidanku runtii awooddiisa waa la tageeyey
ciidan runtii markii wax loo raadinayo dawladda loo maraajin jiray ciidan hubka oranqabanta laga qaaday maraakiib soo xiranayaan meel barwaaqo maanta aan joogno runtii ra'iisul wasaaraha adiga iyo xukuumaddaadana waa kaaga mahadcelinayna runtii intaad joogto doorkaasi la gaaro waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo runtii ka guddi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub waxaan leenaa taliya kusoo dhawow ra'iisul wasaaraadna waa kaaga mahadcelinayna xukuumaddaada iyo runtii waqtiga aad ku soo aaday iyo shaqada quruxda badan runtii madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay madaxweyne waad ku mahadsantaa shaqadii aad qabatay odaynimadaada iyo ciidanka taliyaha madaxweynuhu waa taliyaha xoogga guud taliyaha guud intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waa mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu